مناسبة بلاران واحد ميداي حلالك كلك لوريغ يا وزيرك هرائي يسدو كلا وزيرك عصوب يا وزارة هرمارين تبيرها سومالي لان ودوان وصومك عابي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي هيا كقبصون تيقودها وزارة هرمارين تبيرها سومالي لان وحنا مناسبتك سوقيب قلي مسؤولين كترسل حكومة سومالي لان مدن يا مرتي شرف كلا دوان وقورين تينا وحا هالك عسيك عدلي اقاسمها قودة وزارة هرمارين تبيرها سومالي لان وحنا وشاقي عدين وجدو انك حفلة دمرك عواصل هذا وجدو اسودوين يسغوتين iyo sumada ah ee noloshaana saaku dhisan runtii oo waa sunaha nolosha ee wasiir maxamed waxaan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta beeraha wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada waxa la yiraahdaa food security-ga oo aanu la wadaagno inay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyii wasaaradda horumarinta beeruhu waxa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute gareeyo oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka oo waa tiir ka mid ah khayraadka waddanku leeyahay marka beeraha waa inaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka waxaan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda beeraha oo nasiib wanaag doorkan ka mid ah ahmiyadaha madaxweynaha qaranka amaba xukuumadda madaxweyne muuse biixi oo wax soo saarku runtii uu tiir muhiima yahay aadkan arki doonto afartii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay in iyada oo qaranka miisaaniyadiisu aanay intaa kordhin ay wasaaradda miisaaniyadeedu korodhay 300% waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasaarad ay u dhammaystiran yihiin agabka iyo shaqaalaha iyo facility-ga isticmaashaa dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada somaliland oo kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha somaliland runahaanti waa xafladu maanta wax weeyaan astaan qaran ah oo laba wasiir xilka ay kula kala wareegayaan way ka duwan tahay xafladihii hore iskugu iman jirnay maagidii kuma jirto wax maxaa la yidhaahdaaye kale oo duur xilli kuma jiraan waa xilkii qaranku malala kala wareegaya uma malaynayo qofku markuu wasiir yahay uu xil qaranka u hayo inuu ka naxayo waa lagu bedelay waayo astaanta lagu magacaabay baa in maalina lagu keenay maalina lagu bedelay marka axmed muuses anigu sii sagootiin maayo waxaan leeyahay axmedow kolley qarankaagooda shaqaynaysay imkana qarankaagunbaad ku sugnaan doontaa uma maqayna inaad iga fogaan doonto haddii la haydhaahdo astaantii qaranka unbaa shuruuddeeda ay fushay inna maalinbuu soo galaya inna maalinbuu ka baxayaa adduunka haddaad xil haysaa baqalin baa kaa kaxaynaya ba geeri baa kaa kaxaynaysaa ayaa horeba seyn ognahay axmed mar walba wuxuu ahaa qof run ahaantii aad iyo aad u shaqeeyey wasaaradda wixii uu ka qabtay dadka ayaa xusay anaguna waa inaan aqoon badan u leenahay axmed oo kusii sagootigmayna xisbigaan kugu soo dhaweynaynaa jamhuuriyaddaan kugu soo dhaweynaynaa calankaagaan kugu soo dhaweynaynaa baashu marba cidba waqtiba waxaa lagu eegaa cid marka saaxiibkaya waxaan leenahay waad nala joogtaa naga fogaan maysid waynu wada shaqaynaynaa sidaynu saaxiibka u ahayn ayaanu saaxiib u ahaanaynaa waxaad ka mid tahay bahweynta xisbiga kulmiye saraakiishiisa la aqoonsan yahay ee waddankan wax ku soo kordhisay baa tahay waad nala joogaysaa waad nala shaqaynaysaa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad qaranka shaqadaa u soo qabatay mid dambena u qaban doonti wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow sidaa la sheegay hadal badan odhan maayo wasiirka cusub waxa weeye dee gaaligaa la sheegay via airka ahee macradka yaalla dee furaha ku dhufo munaasibaddan aynu maanta xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore iyo wasiirka cusub waa marka ugu horreeya waxaan hambalyeynayaa wasiirkii hore wasaaradda axmed muumin seed oo sidoo runtii ah xubin firfircoon xubin muddo kale golaha wasiirada ka mida ahaa lagana markhaati furay wasaaradda muddadii uu joogay in isbeddel fara badani ka samaysmay waxaynu leenahay waxaynu kugu macasalaamaynaynaa wasaaradda inaad ka mid tahay wasiiradii soo maray wasiir kaga tegay taariikh maamuul sii gudbiyey ayaanu kugu macasalaamaynaynaa wasiirka cusubna waxaan leenahay
وأحمد ممسادنا أنا قلت لك الله بلنا يميهيو وأيام دولتنا كتر سنجي حسب جيد وهايو هديو إيمك وزارة إيمك مات اللي جاب الدليل وأيام القعام بنا أنا هذي وهو ربنا هو المعلمات كم مشغولين أيي ما أنت عارو كم مشغولين أيين أو قارن كأو شقين أيو حسب جيس أو شقين أيو حكومة أو شقين أيه أو سيدو تن شرفت أقولها شرفنا كل أبو محمد كل هذا أي أيو نقول يا هذا البدني مياله وحنقول شيء يا أحمد نومي سيد إن ما أنا بقول بعد شو جاية وقولي كلامه ونحسنه وتقدونه وهو غبطينا هل كنا والله جا مرق فري عشان دي أنه قول نمي حفلة ده أنه قول نمينا هذا بيوت المنطقة وحكروا نسيبونا جا إن أي وسارة فوق سبب الشيء مدريات شوتي شقاهان يمي ثانية دهان بق إن عاد سبب الشيء هو قلف فربنا وأنا سوتك جلين ريكا وريجي أنا سوتك جلين أنا هو سوتك شيء هذه الأرض وعلى مدار الأرض هي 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 أيا إن فريا إن أي تهاي قريش قديم ونكسا أهل هايانا مال مال ما كم إذا أوريجين دونه مال مال ما كم إذا نا أولي أوريجين دونه وحنا لو حسوسنا هاي لما نكون يو تطبيق طبعاً كي بيجي ديسمبر أيان لو أوريجي الله يسوم معا أبي وزارة هرمان تبيرا الزمالان ومين سوما عابي مدعوين هاي جمهورة الزمالان مدن موسى في العبد ما أنت وين جوغنو لما دكتون يوكوية لاتنكي أيها دن نغطي إنان كوري جيو حلقة وزارة هرمان تبيرا وزير محمد حاج عثمان ويسوغنا انتيان وزير كاها كم إذا هاون هالتين لصومالان يقصوا عن دبدة وحادي أتشرف في غفران يضحك وياحلق وياي ميرتو وياي دستوريا إن قف قصة مال مال ما كم إذا هو يجحلق وهايو إن المانتا كسون تنهاي ومرقنا يغفليهين مسؤوليتي وزارة هي مسؤوليتي halkan ka hadlayba aan uga maqayaa in ay qireen muddooyin wasaaradda fartaasanayay wixii wasaaradda uu soo qabtay waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in aan wareejinayo wasaarad u dhisan aqoon ahaan u dhisan bilic ahaan u dhisan gaadiid ahaan u dhisan shaqaale ahaan aan mahadnaq qayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi وحل كان روس إيه إدمادي إن الأمد الرئيس الصومالي لان أفرط مليدي وبركة عنو قفتو يدو وسارتو أي تاي مد آذية آد أميهيما ووحي اللوحوني سو ساري سيوا يكاما مارانو هرانو ورمشيكي ورسي هرانو لأيكا قاضي إن قفكو إنو وحور بكا مار مكرو لكن وحور بكا ماني وحبا لغاما مارمو ماني كستو حلو بهاي إيه وحورو بكا مار داما إيه سيدات هاي waxaa leeyahay dhamaanteenba aynu u feejignaano oo aynu dadka leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saaro oo aynu horumar u gaarno ha lagu fakaro taas waa taa waxaan mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muubiseed oo aan leeyahay wasaaradda kabaatigin mar alla markii aan ku baahdo aynu xilli hor yimaadaan way ku weydiin doonaa weli wasaaraddii baad ka mid tahay in badan ba halka layga waaniyay waxyaabo badan loo wada sheegay horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu amaano amaanadana
hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.